talaalkiina hadda waa long way to go muddo badan marka talaalku kulli imkoo la dishin doona dacwadukan waxtar weeye vaarasadii horeyna soo maray ama influencer ahaato ama qaar kale ahaato talaalaha loo samaystay influencer-kan u dhow yahay dhibaatadiisu way u dhow tahay talaalka loo samaystay kana talaal waa loo heli doonaa lakiinse talaalku iyo dawo kaleba marka la samaynayo waxay u baahan dariiq la maro dariiq scientific ah in la maro oo aan la dadishinuna la iska samayno waayo waxa la doonayaa in faa'iidadiisa dhibaatadiisa la kala garto intaan dadkii loola siin saddex markaa waxa maraa saddex talaabo marka hore waxa lagu soo sameeyaa laboratory lagu soo sameeyaa waa basic science-kii ayaa lagu soo abuuraa marka halkaa la soo gaarana dadkii baa lagu tijaabiyaa dadka u horreeya lagu tijaabinayaa waa face one trial baa la yidhaha waa in yar xayawaanka markuu soo dhaafo laabka markuu soo dhaafo laabka markuu soo dhaafo ama cell culture lagu sameeyo ama xayawaan lagu sameeyo markuu laabka soo dhaafo dadkii baa lagu tijaabinayaa tijaabada horeysa ama dawo ahaato ama talaal ahaatee waa facebook a la yidhaha waa safety waxa laga leeyaa un waxna haddii qof lagu mudo masafmata markaa dad volunteers ah oo naftood hurayaal ah oo yar ayaa markaa lagu mudaya mar labaadkana haddana waa lasii kordhinayaa waxa laysku darayaa safety efficacy-gii wax mataraayaadii ayaa markaa imanaysa taasina dadkaa lasii kordhinayaa markaa talaalka laba sood baa laegayaa markaaba waxaa laegayaa talaalkan safe ma yahay oo qofkii ma lagu mudi karayaa waxtar ma leeyaho ma samaynayaa difaac ayaanu sheegaynay ma abuura ayaanu kordhinayaa markuu la ogaado inuu kaa kordhiyo ayaa talaalkii saddexaad la gelayaa leeyahay haddaynu bulshada siino dad badan siino wax mataraya marka intaynaan dad fara badan siinin ayaa dad intii hore ka badan la siinaya waxa laegaya difaacooda su soo kaco difaacood ma soo kacaya difaacood ma soo kacaya marka dawla waxa laegaya intii la siiyey iyo intaan la siin inta cudur ku dhacay iyo inta ka badbaaday marka hadduu talaalku faaido leeyahay dee intii la siiyey baa ka badanaysa badbaadadoodu inta la siiyey baa ka badanaysa saasaa lagu ogaanaya markaa talaalku inuu shaqaynayo strainkan markaa mar haddaynu yidhi coronavirus oo run ahaantii iminka dadku siyaala badan corona yidhaahda laakiin corona so pronunciationkii so o maaha coronavirus o maaha coronavirus waa kibisku jirta weye ha ma coronavirus strainkani waa noco gaara waa dad tiri waa xanuuno badan oo isku jira coronavirus isku laakiin covid 19 waa strain gaar ama nooco gaara weeyaan oo cusub innaga lagu cusub halkaa covid 19-ka xoogay ma naga yaraan loo sheegi karasa strain mayna gaarin iminka strain mayna gaarin waxaynu maraynaa levelkii ka sarreeyey baynu maraynaa marka la qeybqeybiyo viruska xaafadxaafad loo qeybiyo xaafadxaafad loo qeybiyo saasaa loo socda strainku waa halka ugu dambeysa weye strainku waa halka ugu dambeysa marka wli strain maynaan gaarin oo strains kala jaada waa la sheegay iminka china oo kale way sheegeen waxay dhaheen laba strain baa jira mid ay s u bixiyeen mid ay l u bixiyeen lama hubo weli oo ay leeyihin mid baa kale khatarsan covid-19 l iyo covid-19s bay iyagu yidhaaheen laakiinse wax la huba maaha hal studio kaliu ahaa hal studiona ilaa mid labaad uu caddeeyo lama qaato marka strain mayna gaarin waxaan maa leverkii speciesa wax la yhahda marmarkawaxa weeyaan markaa coronavirus way badan yihiin marka hore waxay ka yimaadaan order wax la yidhaha qeyb order la yidhaha ka yimaadaan orderkaas waa order ballaaran orderkaa coronavirus qaar kale buu ku jiraa haddana waxa yimaadaa family baa la yimaadaa marka iyagu waa family coronavirus family baa jira coronavirus familygaasi waxay leeyihin genesis wax la yidhaha geneskaasi ayaa waxa loo qeybiyaa alpha beta gama saasaa loo qeybiyaa coronavirus aanu arkayno iyo kuwii horeynu aragnay intay xayawan kasoo boodeen bilaaadda ku dhacay intaba waa alfa iyo beta waa alfa iyo beta weeye markaa sarska iyo merska iyo taradii maka arkaynaa ee covid-19-ka abuurtaa oo iyadana sars uun loo bixiyey sars cov 2 tii horena waxay noqotay sars cov 1 tana waa sars cov 2 waayo way isu dhowyihin xalabuurkooda aada isku dhow marka waa isku xaafad weeye inta waxyaalba ka imaadeen dhammaan in coronavirus o dhan waxa laleeyahay lakiinse kuwan aynu hore u naqaanay afarta ah ee sameeya duriga sameeya in badan baynu naqaanay xayawaankay ka yimaadeen iminka mabakeed bay karoo dee in badan buu ku jiray ayuu taarikhda baadmiga ku jiray haddana soo noqono xasan kolley
maalmo kale gabo oo bixi karo bahar weeyaan cilmiga ka hadlayna markay virology iyo immunology wixiiba xasan waxaan ku idin lahaa diagnosis key maadaama qaybti baaritaanada xanuunkan viruskan aynu ku jirnay intee leeg buu gaarsiisan yahay awooddeena baarisaaneed aan wax ku baarano iyo noocyada baaritaanka aynu isticmaalayno adeegsanayno viruskan cusub ee coronavirus la bixiyey waxaan filayaa kolley baaritaanka meel kalsooni badan baynu taaganahay kolley lama dhigmi karno wadamada waaweyn oo aqoontooda iyo dhaqaalahooda iyo wax badan bay naga horeeya laakiinse laba arimood baynu isticmaali karaynaa mid waxa weyaan wixii awooddeenu tahay inaynu ku shaqayno iyo in aynu adeegsan karno kulli xidhiidhaha ka dhexeeya laababka wixii aynu filno inay u baahannahay inaynu sii xaqiijino waxaynu adeegsan karaynaa wadamada kale inaga wado badan markaynu ka hadlayno shaybaarka waxaynu haysanaa laba dhinac baynu ka eegaynaa serology oo la eegayo marna la baadhayo wixii xanuunka keenay antigen marna la eegayo difaaca qofku samaystay marka waxay kaa caawinaysaa inaad si dhaba u garan karto qofkan inuu hayo xanuunka waxay kalsoonida shaybaarka ku dhinaysaa jawaabta soo baxaysa inay noqoto mid aada loogu kalsoon yahay marka tiknolojiyada aynu isticmaalayno waa tiknolojiyadihii ugu fiicnaa chemoluminance technology adiisaha ka horeeya marka imika 10 sane u dambeeya marka serologiga la eegayo meel fiican bay ka taagantay waa kuwa ugu dambeeya marka jawaabta soo baxaysa waa jawaab isku hallayn leh oo la odhan karayo qofka haddii laga helo uu leeyahay haddii laga waayo malah PCR waxaynu rajeynaynaa inuu muddo dhow waa laynoo siiyey marka waynu haysanaa PCR waxa weeyaan waxa lagu baadhayo hiddesida waana waxa lagu kalsoonida badan yahay marka la eegayo baadhitaanada marka muddo aada u dhow waxaan rajeynaa inuu inoo yimaado RNA-gii DNA-gii waxaa la akhriyo abtirsiinti baa la akhriyaya viruska marka tusaale ahaan inuu yahay coronavirus oo kale abtirsiintaasna markaa laga soo xilaya loonaya waa coronavirus ama kani waa hepatitis oo saasa markaa loo soo kala saari karayaa marka isagana waxaynu rajeynaynaa muddo aada u dhow inuu inoo yimaado insha allah marka maadaama xanuunadani hore inoo soo maray doctor axmed sida saas oo kale mees oo kale ama geel habudiyo ama xayawaan kale bird flu-ga nimanka laftiisu dee waa shimbiraha xayawaan xayawaantu xayawaan gudbiskii ama xayawaan iyo human being bani aadamka u gudbay talaynta leeg baad ka bixin lahayd qaabka inagu maadaama hadda kasoo gudbay marxaladii xayawaanka bani aadamkii uu isisii qaadsiinaya maxaad kula tali lahayd shacbiweynaha somaliland maantana daawanaya ama afkeena fahmaya horta wax walba oo adduunka soo mara hadda cashar buu ina siiya casharadii aynu ka barannay cudurradii dilaaga ahaa ee filay ee neefmareenka dhacay marka laga bilaabo cudurkii aadka uga baranaa ee la oran jiray spanish flu ilaa 1919 dhacay marka laga bilaabo marka laga bilaabo mawjadihii kale ee influenza virus oo kale uu sameeyey oo jib dambaysa ahayd 2018-2019 waxaynu casharkan ka qaadanay waxa weeyaan meelaha dadku ku kala fog yihiin inay dadku isku soo ururin dadku kala fogaadaan in dhibaatadiisa iyo halaagiisa uu ka imaado taasi horta waa la cadeeyey oo caddaa weeyaan xataa dalalka isku midka ah meel uu jooga magaalooyinkii qaatay tallaabooyinka ay dadka ku kala fogeeyaan ku kala xakameynayaan uu ku yaca dhibaatadu uu ku yaca marka horta ta ugu muhiimsan ee dadkeena aan farayna waxa weeyaan in la kala durko maalmaha waynu ku celcelinaynay aad baan u sheegaynay taas waa muhiim weye talabaad ee imaysaan waxa weeyaan waa inta qofka ku ficiisu qofka kala gaariyo marka lix talaabo ayaa lagu qiyaasaa wax badan maaha
وإلا حل كنا إنه فدرو إيرو بقى دروجيس يحي لحد عاوز سنة خلاص فزينا لح عوض لح لح سنة عوض فكان ما صار إيم خو خلاص إحنا إنه ونوم خير دروجو وكان حسن يادي وكان ما يبغى يصير واقعي نعم وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يجب أن يكون في المكان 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 الذي يجب أن يكون waxay waxa qofku u baahan yahay treatment ugu fiican waxay kalmaanta saaroosha Soomaa ah waxa sidaa inuu qaato kaajibiro kale paracetamol baad sheegtay koran kokodomosho kale ana key walaa treatment ka soo daraya dawada waxa jira ka kokodomol iyo paracetamol isku jira oo waxay panadol kale panadol jirta kokodom kokodomol iyo paracetamol لأن هذا المكان يجب أن يكون هناك أي شيء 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 يجب أن يكون سيدي een walow jawaabaya qofka marka 988 ha 988 marka waa la garaacaya kadibna waxa dhacay marka waa in dadkii adeegan caafimaadka qaabilsana iyagoo diyaarsan oo qalabkoodi sita een oo ugu soo tala galay marka inay shaqadii qaban karaan bay weeyaan doonaan qofka kadibna marka meeshii ku haboonayd oo hayd goobti caafimaadka ay geeniyan marka family waa inaanay qofkii xiriir toosa ina isku dayaan inaanay gaarin waayo qofku si fudud buu gaarsiin karaa doktorku waxa inoo sheegay in haduu qofco qofki aan dhuftiisi ay soo gaadho waa suurtagal inuu qaado hadii la taabto jirkiisa oo kale waxa dhici karaysa maadaama uu gacmihii ama eeryooyinkan oo dhan laga yaabo inuu fayraski wada gaaray in si fudud looga qaado ama meelihii uu qabsaday iyo dhulkii marka uu taabtay oo dhan marka waa wax si fudud u faafay marka waxa ugu muhiimka ah waxa weeyaan in waxa ugu wanaagsan إن ما دام قفقة وتعش هاي أو دوا فاميلي جاي لكن زين عبد كي خلنا نسي لوبت بعديه إن وإن إستجي مركا سكارا الله هيو الله هيو
talooyinka caafimaad ee la ina siinayay qaabka aynu isaga ilaalinayno si dhammaystiran inaynu u qaadano arrinta heerkulka fayras uu ku dhiman karo oo dadka daaraaya لكن واحد عارف يعني عنده وأمنه إله ما كل قد عين ما له قبول قد عين كل عارف يعني عمك تاع كبر إلى خبرة كبر إلى خبرة مرسيو وايد وري قرن وين بارس كذي سدوا وده هم دوما بدي أف بدو كان خلاه إلى فلو إنفلونزا بارس كذي عطوا ما راح ده ما راح قبول بدي أف واحد إلى قبول هم قد عين ما راح قبول أنا مو بدي لكن ما راح قبول قد عين نراكم كلها كنا وصلوا موضوع الرمل اللي في لاين فهنا كنا إن نراكم كلها ما نقولون كلها تكره أنت كره نسك مسلمين تاع كل معيو برضو بالعاد واقس كل دبي بقول كده سرعش الاستد إنك بدن إنه بحاول هنا سقابور بنا كل فين هاتل دورادو من فين هاتل دورادو بعد آخر تاع اللي في استد حاول كده وين السكور بيزن السكور بنعدي إنه وين السكور يروح مسلم يروح كوشة طلعت يا كوشة خلاص يا عطاكين يا تبدأ له كوشة من هو خلاص ما أنا عارف كساعة حصل وش يعني ما أنا عارف كده يعني ما شفت أيامها اللي معتقد خيري وأنا ما وش الوية بكرة ما وش ده بحرة أيام ما شفتها وطع صوتها شارك تبدأ إلى ما يبدأ شيء يبدأ نوصل صوتي وأنا لم يجي حي رفيع ولم يجي هو مجدس ولم صوره يخفى بخير سكت دفاعه أنا كمر مصور أنا زرنا أنا كمر مصور على يد عدريسة وفي شيء أنا عرفت الدشوق مريشة هذا حق الله أنا كمر مصور مسلم مصور أنا كمر مصور أنا وكل عيا ما أنت ما أنت تريك الحياة سوري الأخرى تريك الحياة وحوية قول كيف الله بيا كنت ضد كيف كل إنتاج ما مسفاز صراحة مسلوك ما صراحة يا الله بيا استغفر الله بيا ما أنت اللي جالس هذا شنيا فرت غفا قدمت شنيا فرت كي الله بيا وحال نقضي الله بيا توما صراحة ما يا وشنيا توما الله بيا توما كوس بروكسيمتي مريش بيو من شيرين دكامل الهاي اللي حافل هيك لقى على لكن صدقنا وعدو ما شنيا imika tusalahan waxaan ka fikiray in dadka waxa talinaya inay soob ama muhiim ahay baasha sabunta nadaag oo kale loo dhigo guriyaha iyo meelaha ma dadku soo imanayaan hadii la yiraahdo ka waran simple waxaan awo affordable oo aan karno xawayaan guri walba karinkiisa la dhigo baadi biya iyo muhiim ahay hadii bidin kale baasha la yiraahdo sabunta adkay iyo gurigrada halka aniga maalinta waxaan iska leeyahay soo maxanisay wax مثلاً هذين صورت قلب عيد هاي صورت قلب possibility إن كلك دليليو فيروس كي temperature دسات الليفل ما كوجارو هذي فريق لا ما يروح لقوله شيو دبكة الكلاية كي نقولي مهارة صوما قرقرة أيا دبل وش ذي هذي يقول مركب دبكة الكلاية إنه مركب إنه دحمون إنه قعمهن أي نلقي كذي وقعمهن دلني كذي malaria ma inay taalif tii sii xojiso safari marka dadan hadana digirada u dhigtay inay extra measure ma hunka to wax dheeraad oo loo hortay tan hadar ma iska ma wixii walaal ku soo dheerin la fudo wax ah im rentelu kuna hay
aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maanta martideenna maanta oo ah saynis yahanada doctor axmed xuseen ciise iyo walaalkeen xasan maxamed cabdi oo labadaba ay yihiin nimba muxuu ahay leebelkiisa dad takhasusaad u leh sayniska oo maanta aynu halkan ku qaadaa dhignay cudurka viruskan la yidhaahdo coronavirus ama covid-19 loogu magac daray ayaynu waxaynu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan cilmiyaysan ee kooban ee ay hadday tahay baaritaan hadday tahay wuxuu yahay marka hore faraqa u dhexeeya immune systemkeena ama immunologiga iyo faraqa u dhexeeya virologiga iyo viruskan wuxuu yahay aad iyo aad inugu mahadnaqaynaa filaya ina ay hoog aad waxaanu rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen dadkiina daawanaya waxaanu leenahay waxaynu ku jirnaa marxalad xasaasiya oo aada iyo aada howl badan inaynu isku tiirsanaano ismaqallo maqallo health professionalska ama caafimaadka dadka minada caafimaadka leh ay nala hadlaya talooyinkeena siinayaan aynu u dhegan ogolaadeen dowladda waarata china markay dadkoodu u dhegan ogolaadeen dowladdoodii iyo muxuu ahay waxay soo jeedinayeen de si wanaagsan bay uga hortageen xanuunkan intaa waxaa raacay inaynan marnaba kalsoonida ilaahay aynaan ka tegin inagoo ilaahay ku kalsoon haddana waa inaynu qaadanaa sidii horeba loo tibaaxay ama loo sheegay inaynu qaadanaa precautionskii iyo kahortagii sidii nabiga nabi caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inaan la gelin waddanka xanuunkaas daacuun ka dhacay kii ku joogeen aan ka soo bixin marka inaynu socodkeena yareynay inaynu guryaheena joogno inaynu wixii aan necessary ahayn aynaan dibadaha ugu bixin oynu iskaalmino waxaan kaloo ku dari lahaa arrin social element oo maanta taagan oo ah dadkeenu waddankeenu waa faqaro dad fara badan baa isku dul noolaa marka duruufaha dhacaan la kala xaroodo waxaa laga intuu haysateen inay wixii xabaadhato xirato xarooda ha laysu nuglaado ha lays caawiyo xataa dadka waaweynee aan maaragtay guryaha joogay vulnerablka ama nugul in wixii la tari karo iyadoo loo gelayno muxuu ahaa social contact la sameynayn in wixii loo geli karo loo geeyo sadaqada in la badiyo maanta oo kale inaynu isku tiirsanaano waddan walba sida uu isugu tiirsanaado muuga baxa dhibaatada soo marta aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaan gaar usii mahadnaqayaa laysma salaamayo waa mutaysateen inu isgacan qaadnaa mutaysateen laakiin maadaama social distancing jiro salaantii gacanqaadka ahayd aad baad axmed u mahadsan tahay aad baad xasan adiguna u mahadsan tahay aad baan idinku mahadnaqayaa jazaakumullah khayr asalaamu calaykum.